حاجه شاشه انا ودي كسو قبان يا داروت حاجه شاشه ما سو قبسن يقانين حاجه نساء قوم بها تاغتاغن مكان يا جماعه عادن كي علن كي سومال لان بو ودا صار واي وانا غيو على كاي مكينان يسدني الا نو وين باني ارد ارد كما جوابي كريا انا انت كما جوابي كريا كما جوابي كريا انا وانا ارسا او سو دو ولد سو دو ولد كو جواب ما هيان دي سبب تو اه تعيد كي سومال goocha cadeen oo warkiisiba waa la dhigo sagaal goocha cado kala samaysmay la iscaanood gudaheed ayaa la isku dilay dadraad markay ciidanka soo weerareen lagu xareeyay een dumarkaasi ugu jawaabi karaan arinta abti yaal kama jawaabi kartaan balaayo waa tii laga qaada kama jawaabi kartaan ciidayna hays dhibin jawaabtan ma haysan een السلام عليكم. السلام عليكم. ورد هذا. السلام ورحمة الله وبركاته. حاول كنا صغير حيلي كنا مجانين. بس يجي سريسة بالعادي وهذا. ورياح. ورياح إن على تي كل شيء يجي سريسة كويال نجد. دك ونا سوغ صدي هادنا وا سيبيه السلام عليكم سوره وين هذا باك سلام الله ما وجدت الله فهم كل شيء انا بتقلي وين عمر خلي اي اي سوغ صدا وبلنكي نيو وين عاي ور حال قاد حال قاد انا روح باك هاسي اه ود مدويدو سيباده انا وعن سوده ودو راحيسنيا ابو احبا عايم ما يتهال والله ما هي قبيله يا ابتي السلام عليكم وعليكم السلام سوده واد المجاهدين تو انت هاغن هي وده وهي منك اضل يا غلامات يا غلامات سومال زياد كتاي سومال لا كون بو سومال والله الله ينال صبير اول وي واحد فويدين يا نكاغا صبير اول ee nimankii daarood li oran jiray bariga solbay wax ku soo ururinayeen saddexdii bilood ee u dambeysay daawadayaalbaynu ka ahay ciidankii soomaalilana meel uu shacabka loo turayo uga baxo iyo meel uu jeedo iyo adigu farsamo ciidan uga baxa mooye meel laga qabsaday inta dagaal la iskaga hor yimi lagaga saaray dagaal weli maynu arag sheeke iyo shaahidintaynu arrintaa daawanayna waa loogi waxay soo ururinayeen xaq u qabta wixiiba madhurwaagan hume hilibkooda cunay buu ahaa maxaa qaldan niyo arrinka haddan soo kooban aan iska deegay dhiibtan iyo horta dee dowlad intaas oo sanad dal dhis ayo oo tababar leh oo hub leh oo ciidan leh oo saanad leh oo kala dabayn leh iyo dad dhowr bilood la isku soo ururiyey dee isku ma noqonaya adiga laftaada ku aadaa ku darsataa wanaagsan moogtahay haye ee soomaalilana tulaalo badan bay sameynayaan oo dadkan waa reer soomaaliland dee wax tabashadu way jirtaa oo waa xaalad kala tabanay laakiin tulaaluhu meesha kama dhammaanayo soomaalilana ku saxsan tahay taa moogtahay aad baad u mahadsantahay marka iyagi xaggay jiraan baad leedahay ee maxay jiraan waa kala mowqif oo lulaay ku kala jiraan oo waa kala mabda' dee waa dad la soo ururiyo intaasoo ninka xeeb laga keenay iyo ninka baran laga keenay iyo ninka laga keenay xaafuun iyo ninka laga keenay hawd iyo ninka laga keenay jubbaland waa isku mowqif fayn qonaya may aad baad u mahadsantahay nabadgelyo aa ka kala soo dhow halo salaam alaykum marmalay maqlaaniga waa lagu maqlaya halo in yar khadka ku jir wariya ninka koolka in yar khadka ku jir may maqlaysaa gabadhay haa si fiican ma ku maqlaya in yar khadka ku jir wariya ninka koolka aniga koolka u nagay een hadaan fikraddayda ka dhiibto dadkii la soo ururiyay waxay ku kala jirtaa marka koowaad waa dad kala mowqif ah oo aan siyaasad ahaan ka midaysnayn sida aan ku ogahay hadda la saacad gudaheeda anigu beesha de la saacad aanood ishigaan baan ahay ay ood wadaagta leeyihiin mahawir jeclaato reer idlaan haa reer idlaatay ku soo markaas dhibaatada haysata waxa weeyaan dadkii oo siyaasadahan aan ka midaysnayn kala mowqifa magaaladii la iska soo galay la iskaga qayilayo qurbajoogta malacadta laga dhameeyay sida hadda anigu aan u arko marka dadkan budlaan ka yimi ayaan dadkan wax dan u haynin total haba yaraatee ayaana sheekadan wataa inay dagaalamaan ma doonayaan inay nabad qaataan ma doonayaan dowladda Soomaaliland inay u tudho marba meel uga yara durugto oo markay soo
markay ku yaa markay gaad ma sameeyaan la soo yariyo magaalada lagu soo xareeyo soo waa ku mahadsan tahay baad leedahay ee dawladdu de shacabka u tureysa dawladdu Allah ya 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 Allah
كريب ميسدي ما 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 مسي والله باتا سودو وبا مسي والله باتا سودو وبتي جابتي بركا جرين ميسدي سي والله اسكما لا باتو بركا كوكر او جرين ميسدي واخ لا هادليو والله واغرنا بلا طلا واغرنا والله بل هو ايي اديكا واخ كو احتراما يا سيدا واخ دونتو كو هادل كو دخصو سوكو انا كو شيغايو انا كو شيغايو ماشي ولا تقلل غاز ولا تقرر بحو بحن ادغو منكو ادو ادي محمد لسه هنا ادي واي محمد لسه انو انه باقي يعني انه اردن ولي وال جوغا ماشي ادبر ما حسنت يا ابي ادبر ما حسنت انو الجيم امسكي امسكي واسي والله يا ميل لو صعده ما غرانيه وا عرور موقت وا ددكو هو وعن السلام عليكم السلام عليكم وعليكم السلام قولا دي هلكا كسو هادليسو يرا دو حاجه سو هذا هيا وسكنه بارك باهي وي وركي وينا يا سوقي سوره وقتي والله وركي دلي وكره مبركه دو حاجه سو وانا كنت بصرف كانت بركه ورجع سياد بدر ورسمه دلي سو تعالى بركه كمعرض بتي ستعلى دو حاجه ما أو سأقول لك والله دي سلك عارف السوق أقول لك والله أنا بركب بها ويا أبتي الله هيدن قولي يا كلمة خويدين يا وحوي ويا بين الهيدن قولي يا بالوحي تهيموي رياله ونلقي جنا بنحوس على أرض سودو وحن خويدين وحن خويدين يا أبتي يدو عن بلايا يدنا هايسن وعن معك كلتان والله سبحانه عاصم هذا جيس كلا ترتمي يسو waa magaalada taas idin ka dhacdo ayaa dagaal go'aansatay meel uu socdo aan la garanaynin dabeedna dagaal baa qaadin waxa tan daarooda soo yaaca waa nala cunayaa oo daarooda dhanba soo dhaweeyeen heese macaan baa u daarteen silsiladii baabuur iyo gaadiid baa jiideen saddex bilood waa leedin eegaya gaadiidkii iyo wixina waa leedin sugayay arlada inaa soo yaraysan oo ciidanka iska soo saartaani xagaa qabateen maxaa idin helay la ciidankii taa ka lagama saarin أبتي واحد كلايا هرت الدارو ما كان يا عمرنين لا سعنا هين سيدنين كمعنا يوح كستل هاي أبتيه وقت بلن بندور قادر يوح عن طور بلي وحي قد من يا هاي قد انتين بل إنا نروب آيا هاي كتب شدو مقالا دينا مامولو إساقنا آنس كسارو هاو شيبا كتيرا عربي كلادون واكسو كفايساتي كوكي رايا تشنك عن كوكورو تيرني مقالا دا bay naga galeen meel ka sii ku kumnaan mare marka ahowso waa socotaa laba bilood saddex bilood afar bilood wixii la doona hataas barta igu waabi way way ii yara waabi abti waxan ku weydiinaya maalmi hore ciidanka Soomaaliland oo qaraqdiga ka soo baxay magaaladana iyaga ka baxay iyagoo shacabka u tudhay weyn wada daawanaynay dad inaan iyo abtiga iyo baa noo waxayno kala qarsoon ima jiraan oo dhinaca isku haya oo idinka gudihiinu baan warka hadana ka helaayo kuwan ciidanka joogaba war naga qarsoon ima jiro